agaasinka xafiiska qurbo jooga ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku hambalyeynayaa jaaliyada qurbo jooga Soomaaliland ee ku baahsan dafaaca caalamka sidii shucuurta wadaniyadeed iyo xamaasadda sare lahayd ee ay ugu dabaal degeen xus qarameedka 18 May ee sanadka 2024 sanad gurada 300aad ee kasoo wareegtay dib loo soo noqoshadii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1999 dabaal degyadaas oo ka qabsomay 80 magaalo oo ku yaala 33 wadan dhamaan 5 qaaradood ee adduunka marka lagu daro munaasabadaha qabsoomaya toddobaadkan waxaa lagu xurmeeyay maalinta qaran ee 18 May iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiid kale ku dhawaad 100 munaasabadood oo ay ka mid ahaayeen banaanbaxyadii Brussels iyo fagaaraha Trafalgar Square ee London UK munaasabadahaas oo dhammaantood si weyn loogu muujiyay daljacayl dareen wadaninimo cudud shacab iyo midnimo qaran isla markaana lagu taageeray go'aamada masiiriga ah guulaha siyaasadeed ee qaranku gaaray iyo geeddi-socodka horumar ee jamhuuriyadda Soomaaliland si gaar ah waxaanu ku bogaadinaynaa haweenweynaha qurbajooga jamhuuriyadda Soomaaliland daljacaylkooda dadaalkooda dheeraadka ah iyo sida ay u muuneeyeen munaasabadihii tirada badnaa ee xuska maalinta muwaadiniinta u dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku dhaqan yihiin wadamo badan oo caalamka waxaan filaynaa in looga dabaaldegay xuska 18 May 2024 in ka badan inta aanu xogta ku hayno